بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما نرد قالك وسلامي ومعلومات بيقال قال معلم الله كسر دولة عشرين تني تحنها أرضي حسيت قلت بيروح نقول تني تنس كلو يقان سيمبل باس تنس وحن شغل سيمبل باس تنس إني جاي تنس واي استعماله ده عدد تكتي أو إنه ما يستعمله فهم كسر حاس سبجكت بلاس فيب باس تيا بلاس أوبجكت كده وحن أرضي أي فيبس كنا مركب لك دقيقة باس تي أنه مركب فيبس in a past ficiladeena marka laga dhigo past qaar tagay waxaan soo sheegay in laba loo kala qaybinayo qaar waxa la yaqaan ama laba group qaar waxa la yaqaan san horo sheegnaa maxay regular verbs adey maxaa la yaqaan regular verbs qaarna maxaa la yaqaan ardayay qaarna waxa la yaqaan irregular verbs irregular verbs irregular verbs horo waxaan soo sheegay marka regular verbs ku waxa la yeeyaan qaacido oo waxa lagu daray d ama waxa lagu daray arday ed ama waxa lagu daray id marka kuwan waxa la yeeyaan form ama qaacido leeyin laakiin irregular kiga wax qaacido ama leh waxay u baahan yihiin la qaybo they need to be memorized in your heart or by your heart waad qaybasa marka insha Allah ta'ala koonu inta badan markay isbedbedelayaan waxay noqonayaan dhowr qaab loo qoriyaayo mar waxa la qaybta ugu horeysa waxa loo yaqaan base form waa marka aan la taataaban ee asalkooda yihiin base form erey kala la isticmaali karaayo waxa loo yaqaan soo kale infinitive verb infinitive marka infinitive ka labaayo marna infinitive waxa loo yaqaan eriga to oo loo geeyay verbka sida to go oo kale marna infinitive waxa loo yaqaan marka ana ficilka to loo socono asalkiisa waxa loo yaqaan bare infinitive erigaa bare baa la raaciyaa waxa loo yaqaan bare infinitive haddii to loo socoto infinitive qoraa loo yaqaan marka marku ficilku asalkiisa waxa loo yaqaan base form ama infinitive marka khaanada labaad lagii waxa loo yaqaan verb to ama waxa loo yaqaan verb past ya verbka past laga dhigay mar saddexaad baa loo yaqaan past participle marka past participle ku iyo past waa isku mid oo laakiinse feebka labaad ama qaybta labaad waxa loo isticmaalaa tennis-kan simple passes pass markana waxa loo isticmaalaa tennis-ka kale iyo meelo fara badan baa loo isticmaalaa marka waxaan insha Allah marka cashkeena maanta in ku soo gudbin doonaa ficilada irregularka ah ee la qaybayo waan idin durman la doonaa insha Allah dhawaaqooda iyagoo weerana PDF-na waan idin soo diri doonaa qof walba soo qaybi doonta waad la soo bixi doonta ereyada waa inta kumanka ugu caansan marka idin tulmariya dhawaaqooda waan soo qaybaysaan inta marka laga soo reebana way ku anfici doonaan marka waxaad qaybaysaa verbka present iyo asalkiisa isagoo simple passes oo tennis kan saddexaad ah iyo isagoo past participle ah waxaad jeenaa si fiican u fahmi doontaan and they are very important work on ilaayaga way good way halka marka arday waxa ku qoran infinitive macnaheedu waa ficilka oo asal aan la taataaban san horo soo sheegay xagana waxa ku qoran simple passes isagoo past ah xagana waa past participle marka simple passes ku leeyahay qaanada dhexe ama qaybta dhexe irregular verbs ka wuxuu baa loo isticmaalaa tenniskan saddexaad ee simple passes laakiin kuwa past participle waa nooc past ah kamid ah kaasoo loo isticmaali karo meelo fara badan iyo tennisyo fara badan marka waxaan soo urinaa kuwa common ka ah isla yaqaano iyo qaabka isku bedelayaan insha Allah ta'ala la yareeyo marka arday eriga be loo yaqaano waxa noqotaa isamar marka present tahay oo wataa waa is iyo am iyo are baaskeedu waa was iyo were baaskeedu wuxuu noqonayaa was iyo were baaskeedu waa been baaskeedu wuxuu noqonayaa been buu noqonayaa ardayo marka waxa laga wareysiin karaa maxay waxa laga wareysiin karaa kolba subjectiga salaan I am anu waxanahay he is isagu waxa weeye we are anagu waxanahay marka baaskeedu wuxuu noqonayaa I was he was we were baaskeedu I have been he has been we have been marka simbali wuxuu nagu waxaan ku soo koobanaa eriga be loo yaqaano marka la sareefu present yahay ama infinitive yahay la taataaban wuxuu noqonayaa isamaar baasigooda waa was iyo were baasigeedana waa been laakiin ereyada laga horeysiyay waa caawiye oo waa laga horeysiin karaa si formka ay u sameeyaan ay wadna marka arday waxa nagu xigay eriga loo yaqaano beat tabay noqonaysa marka waxaan eegi doontaa arday ay beat waa present baasigeedana waa lamid laakiin baasigeedu waa beaten become became become marka beat waa garaacid beatna waa garaacid beatna waa garaacan b
become waa noqosho became become marka macnaha adiga soo erbaari doona laakiin waa akhrinayaa marka taa waxa isku mid ah presentigeeda iyo past perfect-keeda past waxa uu noqonay became tan waa begin began began way naga suweed wuxuu noqonay arday bet bet isma bedelaysa taas blue blue blown break broke broken bring brought brought so this word is what bring brought brought buildy builty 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 team baagas noqon soo taas all right why best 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 buy bought bought bend bent bent catch caught caught choose chose chosen come came come a good costy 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 cut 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 from bedreso deal dealt dealt dream dreamt dreamt do did done very good do did done draw drew drawn drink drank drunk drive drove driven eat ate eaten fall fell fallen why feed fed fed feel felt felt for fight fought fought find found found fly flew flown forget forgot forgotten good why freeze froze frozen get got got or gotten labo waa sax give gave given go went gone grow grew grown okay let us down why we have the word hang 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 have had had here had had hide hid hidden why hit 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 hold hell hell heart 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 keep kept kept know new known good why shallow ta'ala and lie laid laid why lead led led learn learnt learnt leave lefty lefty why lendy lenty lenty let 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 lie lie lay why light lit lit why erga waxa loo qaana lose lost lost make made made mean meant meant why we have the word meet met met
buy, paid, paid. Put, put, put. Read, read, read. Thado ako pa isipidere sa. Ride, rode, ridden. Ring, rung, rung. Why? We have the word rise, rose, risen. Run, run, run. Say, said, said. See, saw, seen. Sell, sold, sold. Send, sent, sent. There are some more. Why? Set, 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 as Mr. Mudreso. Shake, shook, shaken. Steal, stole, stolen. Shine, shone, shown. Why? Shoot, shot, shot. Show, showed, shown. Shut, shut, shut. Sing, sang, sang. Sing, sang, sang. Sit, sat, sat. We have the word sleep, slept, slept. Slide, slid, slid. Speak, spoke, spoken. Why spring, sprang, sprung. Stand, stood, stood. Stick, stuck, stick, stuck, stuck. Smell, smelt, smelt. Spell, spelt, spelt. Sweep, swept, swept. Swim, swim, swing, swing, swung, swung. Take, took, taken. Teach, taught, taught. Tear, tore, torn. Tell, told, told. Why? We have to think, thought, thought. Throw, through, thrown. Understand, understood, understood. Wake, walk, woken. We have the word wear, wore, worn. Weave, wove, woven. Win, won, won. Why? Write, wrote, written. Table of the most common words, irregular verbs. Good.